قرن سودو مدحوينها صوماليا والقفة الشريد شركة كينيا أو ماركي سيبضي وأوديبي وأنا معنيه دنتي للهانا ولا جاري الدون كي أنا فشلية هذا صوماليا أنا قطر بيكوسو قنتهاي محاها ماركا كدري سادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبا إني سلام يا دقي أصحابتي انتك هذا شميش إذا عندنا وحان لا يورت وران إنو حسن فشلية هاي أما ويان إثيوبيا لدغاشنين وحب بدن باينو شيغني هذا ما ركتي دتك هذا حسن وفشيلي هي هذا لا فشيلي اني انا هين مر هور ان شيغنا اسك عديد حسن وحا او لدغ يدملي هي كلب اسغا ميشو اود كهراي اهد مركه هورت و هو هيستي نين كان اسماعيل عمر قال لي عربته ايو قلوين كاس اودود كلي انو ميل وح كو مارين كرو حسن وحو كلو وحا سمينا وحو اسلها سومالي خوغ يا عبسيده يا عبورنتي يا قانان تاسا كوميل مرسانيسا لكن تينا وحا كفشيليي لبدان دولت غوبريد او ديدين عبر سيبو بودلان او ديدي ان العبريو ميداس مركا وحي كانت ان حقيق ديسي رونتا حيد او بيه شبتو مركان او مرادا اسكا قادو مركا ورا قبيل بو اسكو ديي او نيروب او تيغي يقاد كيسا كادا ما تين مركا اشاقي ويدانا دي بنانكو اسكي وانا اسكا عدايد انو ين حسن لدرستانين اتوبيا إذا كان ما ركتي يو عندك وجراد لها أيوة دونك أن لسعنه وحرينه وحبارينه حتى وحبرينه قفك حتى هذا الذي سأن قيمينين باولا إسكين التراي وكل دول جري حسن سجوا كان حسن حسن لكن قفك استوى عقل لا أما قفك استوى سياسة ربعينه وحك أجاده مرة دية أما دونك بالله سعده إذا دونك وح ما أنت إنه وين داونه هذا هو أكتر ملا عضوك كسوه شاد أكتر ملا حتى ميلو حجرد أكتاي عقلو بحي واركوز سي أدو هشو أد ريجيستر كان نغنيس مركا سومالي دانو انت إيه هرطوضة كمو قطة كلية عركتا إيه بنتا إيه سوشيغان قبيل إيه ننجع ليسي إيه مركا سقفكوضة ميشة جوغة هادا واكوانا قلو ينكي أها حوالي أو أول جيسية دا أهايو ودنك إيه واحد ركتا كمري هادا مركي منكي بحلك اللو ديوي أفايان كودي ميرو غالي أفر لا تسع نينك عركتايو قبيل استها اهو اسوغ خائم ودن كايو اقونتا ان لهينو بري ما حتى سفاردي لو تي بلا قوله اقوم بمديدي بو بناي مرك دد كان ولال وا دد اندك غرا لا وا دد قفكودا كليا فيرسدا قفكا ميش ما لغي ما انت صد ودن نكونيسا قفكا ما لغي قاد ما انت صد ودن نمد كبخيتا مرك انغا دن وحينو نكونا ودنيدا وحينغا نكوتي شخصي انينو فيرسنا مرك حسن ددكا oo haystay inuu wadani inuu maareeyo madaxweynaha yahay inuu Itoobiya naciib yahay dadkaasi ay horta dadka aaminsana laakiin xasan inuu dawladda rabin inuu dalka ugu soo noqdo xasan qabiyay ninkeeda dhameystira iyo inuu dadka baabiyo isaguna uu maareeyo isu haysto xog iyo qabqabin wax ku qabsana tii markay socon waydana deerunti baa la isugu yimid maxaa ku soo haray in maanta uu fashilmo oo arintii uu ka warwareeganayo uu dhex fadhiyo meel walbana lagu soo qoraayo taas waxa weeye Itoobiyaan ku aqaana anigu siyaasadeedana de markaad akhriso ama sida ay u nool yihiin ama sida jado ama iyaga nafkooda xadahooda markaad wax ka baarto ama dadkooda aad la sheekaysato waad ogtahay Itoobiyaan ku aqaana Xasan waa laga saxiixday laakiin Xasan in loo qabto ama qolooyin la aamino ha ka sugin horta Itoobiya inay u saxiixay ama wixii ay rabto uga cantay u galiyay inay hadana sida uu rabay ula shaqeyso taas waa habeenka xalay ahay oo tagay isagay rabtay inay dhulka la gasho wayna baratay wixii ay rabtana magac xumida iyo hadii la qaadanayo hadii maaragtay Soomaali isku baabayso waxa weeye intaas ay ka rabtay laakiin in ay isaga la shaqeyso ama waxa uu doonayo maanta uu waxbu ku dhiibay leeyahay ay u hirgalaan horta marna ma soconayso mana ka dhageysanay ma aaminayaan xasan way Soomaali waxaan leeyahay Soomaali la qabsay in aad mar hore waxaan sheegay haddana waxa hadda Soomaalidu way kala tagtay sida runta ah laakiin dagaalkan hadda Iran hadii uu dhaco waxa la leeyahay Soomaalida waa la hilmaamaya dawladaha dariska ana macnaheedu iyagaaba la kala saftay oo haday ku soo dhaqaaqaan macnaheedu yah ka dhahaysa iyo meel loo dacwoonaayo male because iyo adduunka oo istagaalay ayay ku mashquuli doonaan iyada awalba dagaaladii Falastiin iyo Ukraine adduunyada macnahe ay mashquuliyeen marka kan waa adag yahay ilaa gacankeenu saameynaya Soomaaliyana waa lagu soo socon doonaa markaasi duni ilaalin doonta malahan hadda saadaasha
كسوغي يا ميش لدى إن هذا الدل كان هذا لبضن لبضن دي نعي نجدرته ما لحق كلو إن إلالي يو يعني إن قرادي نجا قاتاني سكدا لبضن دي نعي حد حروق نجا إنودو وحوي ولبق ميلود وصوماليا وعيل غبا وحكيني إن هو محوها كينيا إتوبيا أي هشيس واي وحي هشيس كويهين ما دام وجوغو صوماليانا اي لبدا دينعبا ربان نيكا قفصدان ان اي وح الله وحي يدا اي كو قفصان كران اي سمايان وانا مدى كينتي انو حان كعرر وكين يتعان انتا لقفصدو فال لبدا دينعبا غسو قرايا لبدا دينعبا وحي كدو دايان aan kan waxay dhahay anigu badaydi dhan iyo waxay giban ilaashanaya ilaa iyo maxay tii ku dhaayay eriyadaas oo dhan ila qabsanaysa dhinac aan de qoladana soo galayso maraakiibtooda hadda way joogan marka inaga intaan boo gaalo iyo meel kale la gaarin waxay na qabsan doona oo inala kale tagi doona oo ina haysta waxa way waa labadaas meel iyo Soomaaliya sababteed yaale sababteeda xasan sheekh bali iyo soomaalidan qabiilka walaal raacday soomaalidan qofka kaliya ilaashata qabiilka kaliya raadisa iyadu aan qofka ay madaxda u dhiibtaan aan la xisaabtamin u haysta marka sababtu waxa leedahay dawlad qabiil dawladnimo raba inuu qabiilka ku qabsado ayaa kaliftay in markaysa macnihi loo kala tartamo wadamada dariska ah hadii lagu kala tagay hadaan lagu kala tagayninba si qabiilka uu nabad galo sidaas aad leedahay mar hadii madaxweynaha qaranka dantiisii uu ku soo koobay Soomaaliya in beeshiisa u sarreyso daarood iyo digil iyo mirfeen la baabiyo calanka Soomaaliya uu ku baabiyo Itoobiyaana sirdoon uu dirsaday erga uu dirsaday uu leeyahay waxa rabtiin anaa idin sameynaya ee ma arkayse kuwan ila qabta marka iyaguna macnihi saf bay u galeen aad leedahay kuwi loo tashanay 100% hadda waxaan ku sheegayaa waliba hadda markii dagaal haduu dhaco ama aanu dhicinba xataa haduu yan dhicin waxaan ku sheegayaa in budlan iyo maxay tayso maaha konfur galbeed labaduba xuduuday leeyihiin dhinaca kenya way leeyihiin dhinacan maxay Itoobiyaana way leeyihiin konfur galbeed xaggaasna waad ogtahay carabti iyo Itoobiya la leedahay anigu waxaan ku sheegayaa in markii xaalku sidaa noqdo qola kastiba ay la shaqaysanayso dhahayso okay mana qabsateen ha anaga inta yada diyaar baabanahay aanu laano waxa rartaana gurta meesha rartaana ka dega saartaana noo gumaysta dalkana waxa kala qaybiye waa qabiil iyo nin diyaar u ah loo sacabtimaayay laakiin bari maanta la sanaa Soomaaliya xurnimada ay sheegatay marka walaalaynu nahay isku afbaynu nahay isku diin baanu nahay marka beembe ahayd ma soo madhi karno iyo kowda luuliyan xuseyna ee xafladaha la niikinaayo calanka buluuga ah markaysa wajiyada lagu soo sawiranaayo iyadoo la qalbiye qabiil madow yahay macni beembe ahaydo macni qabiyalad unba lagu qarinayay oo lagu adeeganaay qaranimada iyo qolo kale anaga idinka adag in lagu laandheerayo marka dawladnimada iyo qiyamkii markaysa qaranimo iyo sharaf marka walaaltinimo Soomaali isjecel ma lahan marka runta loo hadlo beembe isu sheegayeen soo madhi karno Soomaaliina waligeed ma heshiinin inaad dhihi karo maay 100% bay tahay lixdankii raggii xurriyadda iyo wadaniyadda raadinayay oo keenay intaa yar ma joogaan wixii lixdankii xoogaa uu dhowr sano wixii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyay intii uu hadee uu isaga nafkiisu dictatornimada bilaabo maay maalintuu ka tagayna way sii baabaa haddana maba jirto wax Soomaali la dhaho ninkii Soomaali hadda ku socda Soomaali ma isjeceshay misawaysa naxibtay marka jacayl ma jiro ina aad yar jacayl ma jiree Soomaalidu waa khaayay walaalaynu nahay dadahan dad walaalaynu nahay dad isku diin isku af isku dha waxaasi been miya marka ina aad yar wax walaal la dhaho waaba mid Ilaahay ku cidaa cadaabay sababtoo ah Ilaahay muslim markaas beentu ka xaraantinimay munaafiqnimada uu ka xaraantinimay midda in halaysana waa midda marka way isxantaan aan leedahay marka macnihii ay walaalad nahay dhahan markay kala tagaanay isxamanay kan adway kan wadaniyadda xataa ay ka arkaan kuwi lahaashada wadani baa nahay baa ugu daran qofka ay xataa ka arkaan hal hal hadduu ku jiro dee waxa la yiri waxba ma qaban karto bad haddaad
محي تي انت بدن ومنافقين وحا كاني انا نستهير كا قارنا رنتنا ما انت حداد ام لين انو سومالي اي ام حداد نكجرا ما انت حسن قبصدي وميسيق اينو قلي واركي سان محرضيه واركي سان انو محي تي ويحد عاي ما انت حسن ايران haddu dhaco Soomaaliya waa loo yaabaa baa leeyahay sababta loogu yaabay ma yaaba ma waa la qabsanayaa inaad waa la qabsanayaa inaad sababta Soomaaliya waxay ku taala Soomaaliya waxa mara labada badood ee adduunka ugu weyn ba mara waxa mara webiga oo dhan uu kala goosha waxa ku yaalo adduunka ma jirto wadan cimilo diisu markasta ay sa tahay markasta meel lagu diidaya aanay jirin ما جرتو دقالها إيو ودن إلا 2025 هذا اللي قاله إيو دقاله إيو أي جيفتو أو أدون كان نقل يارك إيو ويح اللي رادين أي اللي واي اللي سمعين أي جيفتو أن سومالي أهين ما جرو أدون غاس كجرو أو ولي غاس كيسي حتى دات كيسينا أي بابا آيان أو تيفية للوغة توكسدو غاسس كا وو ترى بدنو arniye hadda ka damayo in la gaaray inaan la gaarayninn ba aan la ogeyn ay ku jiraana wadan aan Soomaali ahayn oo kale ma jiro marka wadan noocaas dadkooduna yahay dad maaragtay danaystayaala dad aan fakarin dad iyey kaliye isu muuqda dad qabi ku weynay dad lag aan wadaneed lahayn oo la ka dil karo oo $10 gurigiisa dhan dhaaftanay $10 marka la siiyo ba u dhaama dhalinyaradan ay taay ku qabadaan hadii mar lagu soo dureeyo Soomaaliya ما إسلاده هو حروب دونان مرة دي أي كلا بتأخذي وهل مرة لقب صدر ما إسلاده والله سوماليا ما حد إني له عقل كانوا ونن كان سحر قالوا قادوا ما لكن مرة دي كلا بتأخذان كل هاي هوية قدام عدا إن أم جعد دولة ديت كدلو أما دقلي مرفلة وكدلو دارود دقلي مرفلة أي معركة أقلان إثيوبيا در أقلان إثيوبيا هدودي مرة دي سيدا هل مرة لقب دجو معنيه شنت الصومالي مركي لقب صدي حرني ما ذو حيكب بالله بتكافر يوقي جيبوتي بالوح يجي يعني الصومالي قلب NFD أيها لا ندق عليه لكن تو كذا هدي أنت يرايد با أي كلا تكتو والوح بسدو ما يسلا ده مرة هدي الوح بسدو معني والله لو جن دونا مسوي حيسلا ده وحروبة يعني إن هذا وابكوس وذا هذا نو ما هدي حد عقله إنه شقي حد ولي ورنا حد ولي وعوية بلان كبار سعودة hadda inta balaan ku socdo hadaynu dadka ina duminaayo waynu aragnay aynu toos uga hortagno oo toos isaga qabano waxa weeye ilaa aynu rajay yeelano aynu wini wax isla lahaano oo wini aynu inaynu isla dagaal galo oo wax isla xoreysano oo aynaan kala tagin ayn ino suur gasha laakiin hadii dagaal dhaco ama layna qabsado ama maaragtay kala tagaas uu sidaa ku dhamaado xornimo dambe iyo maaragtay dib isu imaansho dambe iyo Soomaali baan ahaan jiray in la dhaho ma ogeyey ha ka yaabin in mar dambe xurriyad la helo Soomaali hadda waxa sheegtaa gumaysi aan ku jirnaa qurbaan lagu gumaystaa dalkeenu uu burbursan yahay waxa leedahay mar hadii 400 milyan ay ku habsato markaas ay sheekeyn doonaan gumay Soomaalida waxa weeye ilaahayna kuma xamdiyaan runna ma sheegan waxa weeye dibadahan hadda ay joogaan oo leeyihiin aan la ku gumaystaa tuugada ugu badan iyo dhaca ugu badan iyo bilqaan Minnesota waxa ka dhacay aan ku sheegay wax yar wiilashi darbiyada ka soo booday waxay sameeyeen waxa aqaliga Soomaalida ku jira iyo Soomaalidu wixii ay wadankooda lagu soo baray oo lagu soo barbaariyay ama burcadnimo iyo dhac iyo hoog ma ogi inay wax kale aqoonin halkan kuwii soo booday waxa aragtay soo maray waxay sameeynaayaan intay taleefanno qaateen iyo kaamirooyin yar yar bay waxay sameynayaan intay meelo halkan oo abraha iyo odayaal sakraadka lagu hayo inta la geeyay ay tageen oo mid walba ayaydiis uu la seexanay bay waxay wacanayaan ambalaasti markay ambalaasta iyo dabdamiska iyo booliisku ma kala haraan waad ogtahay markay yimaadaan waxay leeyeen kilib baan ka duubanayayo waxaan rabay inaan fiyo yar hele orday iska taga marka dadka noocaas aynuna marka la weydiinay waxay ku leeyeen hadda saasaa la sameeyaa Soomaaliya waxa way isaga yeere waxay ahayd markaa rabtay in aan noqoto saas wax loo duto marka waa dadka noocaasa meeshaan xataa dibadahan ay kuleeyihin waa ku rafaadsanahay dadka ugu lugooyo badan oo la nacay oo beenta iyo tuuganimada iyo hadday yimaadaan aan wax ka qabsan waa iyaga
dalkeen aad maxaad u maleeynaysa marka meel nin hagaajistay bayba sida ku yihiin marka Soomaali in aad walaal Soomaalidu been bay sheegtaa mana isu imaanayso laakiin hadda hadaan caqli ugu shaqeyn inay isu yimaadaan iska dhaafe xataa wallahi kuwa halka maxuu yahay marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo qalinkan waxba aan diidin ee keligiis iska wax walbana saxayo ninkan in la qabto Soomaalidu dan ugu jirtaa mise ugu ma jirto inta hadda macnaheedu badla halku wuxuu yahay horta Xasan Sheekh umad madaxweyne uma aha hal family iyo hal magaalo madaxweyne ka yahay waana caasimada meesha ahaan jirtay aniga hadda caasimadan uma aqaani Xasan Sheekhna uma aqaani madaxweyne ama hal la dhibsada ama la iska daayo dadku runta weyn in la qabto waa Soomaali halka waxaan rabaa inaan dhageysto xigta runta may wax yar marka halku waxa weeye Xasan Sheekh horta umad kale madaxweyne uma aha dadkan uu hadda la joogo bay tahay in Xasan Sheekh la qabto Xasan Sheekh haddii kaliya la qaban karaa waa far kaliya war Xasan Sheekh haddii la qabto qolada cayayaanka ay ku jiraan iyagaa soo baxay haddaba waa aragtay wiilashii la qabtay markii kii xidigu u taxnaayeen la qabtay kuwa kalena waa la qabtay wax badan oo qarsoonaay dalka lagu duminayo ummada la isugu dirayna way soo baxeen sideedaba qofka madaxda markii la qabto shimbirta shinida ninka boqorka haddii laga qabto inta kale ma dhaqaaqdo Xasan haddii la qabto dalkaan badbaado leeyahay marka anigu waxa xal u arkaa Xasan in la qabto oo laga rido jagada.